aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay mar kale loo sameeyo. Waxaan rabaa marka wasiir waxa tahay runtii shaqada aad annaga noo xir saartay haddaadan adigu garab nagu sii lahaynin meesha ay maanta soo gaartay ma soo gaarteen. Dadka sodmo ka shaqaynayo oo ama ka yimid wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka ama ka yimiday sodmadii hore oo la aasaasay 2011 ama sodmadii cusbeedo adigu dib loo yagleelay, kulligoodba runtii dad aad u wanaagsan oo shaqo culus qabtay. Marka hortaadan ka ammaanayaa aad iyo aad inuu mahadsan yihiin wasiir. Ma raba inaan hadalka dheereeyo maanta, adigaan rabnaa inaan hadal ku siino, laakiin waxaan la tacaalnay maalintii hawsha noola dhiibayay abaar xun oo majaaco ah oo dalka waxaa ka jirta la leeyahay. Hadday ugu yaraatay 1 million ilaa 2 million oo Soomaaliya la wey karaa. Yes, dabcan dad waa nooga dhintay, laakiin abaartaasi waxaa Ilaahay idinkiis oo dhacday annaga hay-adda sodma iyo adiga oo garabka naga taagnay inaan ka badbaadina dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad laguu soo jeediyey ood aragtay dalka Soomaaliya, waxaan u maleynayaa magaalo aan qarax ka dhicin, khaasatan dhulka koonfuro oo ilaa iyo Baruudina ka soo bilow ilaa iyo Garbahaarey iyo Baar dheere ku gey. Intaasba dhaawacyo dhibaata ka dhacayay oo qaraxyo iyo dhibaatadii taagneed iyo qaraxii ugu weynaayo Zoobatu. Intaba hay-addan oo markaasi jirto ayaa iyadana shaqo culus ka qabatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego iyadana abaartii ka sokow haddana isla markiiba waxaa dhacaysa fatahaadyo oo inliinadii ay ugu dambaysay xaruntan gurmadka qaran oo degdega ah oo runtii iyada marka horeetood hay-adda aan la midaysnayn oo adigu aad ka shaqaysay in hay-adda lala mideeyane iyadaa ka shaqaynaysay, iyadaana hadda lagu shaqeeyaa, waadna aragtaa say u shaqaysay. Aad iyo aad nagu mahadsan tahay garab istaagaaga. Salaan kadib, waa farxad weyn bay ii tahay maantay inaan xaruntan New York oo iyadoo firaaqo ah oo dhismaha la bogay markaas ay ugu dambeysay in maantay sidaan ay u camiran tahay shaqadii loogu talagalay na ay hayso dad professional ah oo xirfadyahanaana ay joogaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa munaasabaddan laygu maamuusay oo saaxiibadeen aan soo wada shaqaynaynay 2 sano qiyaastii ku dhawaadkii la soo dhaafay shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee hadda la tilmaamay ay naga dhexaysay, oo shaqo dowladeed ah, oo shaqo dadkeenna weliba kuwooda nuguloo dhibaataysan lagu gargaarayay ahayd. Dadkii noocaasa in maantay iyo hay-addii noocaas ahayd in maantay ay sameeyaan igu maamuusaan munaasabaddaana waa ka mahad celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Shaqada wanaagsan ee qaranka Soomaaliya ee xilligii u baahnaa soo baxday, hadda xilligii la tilmaamayay 2022-kii, waxaa runtii dalka oo la tacaalayay, la daalaa dhacayay dhibaato xooggan oo la qarinayay cagta lagu hayay, oo meediyuhu qarinayay, oo sistamkii dalka naga horreeyeyna aysan ogoleyn xitaa in la sheego dadka dhimanaya. In dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato oo hadda jirta hoggaankeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ku dhiiradaan iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyo wasiiradii oo dhanba in dalka dib loogu soo celiyo hay-addan si ay shaqadeedii muddada dheer leexsanayd shaqo wasaarad qaban karto maaha. Shaqadan shaqo nidaamka wasaaradeed ee aan naqaano ee xafiisyada ee heerarkiga dheer leh ay qaban karto maahan in la go'aansaday in la hay-addan la madax banneeyo, la aasaaso sharcigeedii la ansixiyey 2016-kii.
in lagu dhaqmo oo runtii ra'iisul wasaaruhu arintaas si gartay iyadana runtii waxay ahayd talaabo guura oo keentay hadda guusha la wada gaaray iyo in